gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa iska kaashanaya sidii bulshada gobolka Awdal loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka cod bixinta taasi oo lagu wado in 29ka bisha Abriil ay ka bilaabato guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal gudiga komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo ku guda jira hawlahooga shaqo ayaa waxay maanta magaalada Buurama ka bilaabeen in gawaarida ay saaraan codbaahiyayaal loogu talagalay sidii bulshada gobolka Awdal iyo deegaanada kale loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixinta. Qofkaana kaarkiisa qaadan cod ma helayo oo ciduu doonayay uma codayn karay. Tan waa qaybtii labaad oo ah qaybtii makarafoonada ama baabuurta ay la wareegayeen caasimada iyo meelaha kale ay ka dhici doonto kaar qaybintu. Marka maanta waxay noo bilaabmay hadii ilaahay ka dhigo oo degmada Buurama ka bilaabmi doona wacyigelinta makarafoonada xaafadaha dhexdeeda lala marayo. Marka waxaynu bulshada ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta. Qaybtan markay dhamaato haddana 29ka bisha dib ayaa dadka loo xasuusin doonaa maalintaas inay tahay maalintii bilowga 7 maalmood hore taas bay socon doontaa. Haddana kadib waxaa dadka loo sheegi doonaa goobaha gaarka loogu reebi doono oo iyaguna baabuurta ay wareegi doonaan. Markaa gelinta bilaabantay kaltuun baa tafatirtay sidii howlgalka loo geli lahaa. Kelmaddu waa mid kaarkii naqaata wey. Kelmaddu waa mid waa kaarkii naqaata sida hadhow codaysaan. Maanta nimid maanta waxaa bilaabanaya wejiga labaad wacyigelinta kaar qaadashada oo degmadan Buurama iyo guud ahaan gobolka ka bilaabmi doona. Marka waxaan rajaynaynaa maaha codko keliya reer Awdal ogaadataa codko keliya maaha waa tirada. Maanta gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ugu tirada badan lagu xisaabtamayo. Murashaxa doorashada doonaya ballanqaadku idiin sameynaya wuxuu ka xidhaya hadda codkoodi ka rajaynayo. Maanta waxaan rajaynaynaa kaararkaynu qaadanaa waxay soo jeedi doontaa inaynu kasbanno aanu soo jeedino murashaxiinta wax doonaysa. Si kastaba ha ahaatee 29ka bisha Abriil ayaa lagu wadaa in guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal ay ka bilaabato qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland. Waa Nuux Kadiye, Star TV, Buurama.